waxaa ka kacay dab, kaasoo inta badan dabayshuna sii hurinaysa. Guduudanuhu waxa saameeya dabka, waxaana uga durkaya gees. Indhaha guduudanuhu waa diirad ama mikroskoob oo kale meel fog buu wax ka arkaa. Waa juvenile, waa mid ka yar ee galaydhka, kaasoo sanadkan uu kacay, waxaana gaajada ugu darsatay cabsi. Guatele iyo Abiyeni waxay u duuleen xagga buulka, waxaanay ku guuldaraysteen muddo 3 xishaa ugaarsigoodii, haatana waxaa haysa iyaga iyo dhalahoodaba macluulaad u daran. Kulka cadceedu waa mid aad u daran, waxaanay saameysay dhalada. Waxay meel fog ku arkeen guduudanaha oo dhabanaya, isla mar ahaantaasina aagana ay tahay aaggii uu ku noolaa midkood yaraa ee juvenile. Waxaanay dareemeen inay halkani xaalad kale ka jirto. Urtu waa mid hagta xayawaanaadka. Waxaa ka soo gaaray Abiyeni oo weerar isku diyaarinaya, balse guduudanihii waa baxsaday kolkiiba. Maanta waxaa badbaadiyay aabihii Guatele. Guatele waxa uu si fiican maanta u badbaadiyay waqtigii loo baahnaana u yimi weerarkii dhex maray dhashiisa iyo guduudanaha. Abiyeni iyo Guatele oo ah aabaha iyo hooyada midka yar ee lagu magacaabo Jufana, isla mar ahaantaasina uu guduudanuhu soo weeraray, waxay ku guuleysteen inay eryadaan oo ay xagga kale uga saaraan buurta, balse waxa uu soo taagayay meel buurta ka mid ah, waxaanay ku qasban yihiin in mid ka mid a labadooda waalid uu mid indhaha ku hayo. Awoodda iyo energy-gu ku duuli lahaa gaacha ayaa ka qaaday 3 maalmoodna waxma muucin. Isla markay Abiyeni iyo Guatele ku noqdeen buulka iyo labada yaryara, waxaa soo galay habeen iyo waqti laga raysan karo cadceedda kulul, balse waxay la kulmeen arrin ka argagixisay iyaga, waana labadii dhalood mid ka mid oo dhimatay cadceed iyo gaajo daran awgeed. Gaajo daran awgeed ayay labadooduba ugaadhsi tageen, balse cadceedda oo ah iyadu mid aad u kulul halkan saxaraha Kalahari kabaabiga ku haysa ee Koonfur Afrika ayaa sii salfatay mid ka mid a dhalaha. Waxaa ugaadhsi tagay mid kalab, waxaan u doonayaa inuu wuxuun soo qabto si ay u badbaado midda yar ee galaadhka ay hadhay. Waxaa soo galay habeen, kaasoo isaga laftiisu khatartiisa wata. Gabalku markuu guduuto waxa ugaarsada guduudan, waxa uu jecel yahay marka uu shaacu aad u madoobaado. Dayax ooshan iyo tumnaad ayaa caawinaya. Middana noo muuqata waa guumaysta. Waxa uu ku dadaalayaa inuu bal wuxuun helo. Waxa uu dareemay inaanu juvenile bartii uu maanta kaga tegay ka dhaqaaqin. Guduudanuhu wuxuu raacayaa waxay u sheegaan dhagihiisu. Waxaa bilowday mugdi, daruuro dhowr ayaa dayaxa qariyay. Waxaa bilaabmay gudcur, guduudanuhuna wuxuu dirkiisa samaynayaa inta daruurtu ku jirto dayaxa.